Dalka Mexico oo ku yaala Latin America ayaa arin la yaab leh laga sameeyay, taasi oo ay sheegeen inay ku xasuusanayaan dadkoodii dhintay. Fikraddan oo uu curiyay nin dalkaasi u dhashay oo lagu magacaabo Cairo, taasi oo ah in dambaska dadkooda dhintay markay gubaan ay guryaha ku kaydiyaan, kadibna laga sameeyo weelasha guryaha lagu haysto oo loo isticmaalo si loo xasuusto qofkii dhintay. Shirkadda weelasha samaysa ayaa iyana ka faa'iideysatay fikraddaasi, iyada oo dambaska iyo lafaha qofkaasi dhintay wixii ka hadhay ay ka sameeyaan weelal. Waxaana la sheegay in lafaha dadka dhintay iyo dambaska ay ku daraan dhoobo, waxayna ka sameeyaan koobab iyo billado. Shirkadda ayaa sheegtay in samaynta koobabka kaliya looga baahan yahay 100 garaam oo dambaska qofka dhintay ah. Ninkii curiyay fikraddan oo lagu magacaabo Cairo iyo shirkadda hirgelisay ayaa la sheegay in sanadkii tagay ee 2015 ay iibsadeen 200 oo lafaha dadka dhintay ah si looga sameeyo weelasha. Dad badan ayaa ka soo horjeestay oo qaarkood ay ugu hanjabeen shirkadda, laakiin weli Mr. Cairo ayaa aaminsan yahay. Laakiin weli Mr. Cairo waxa uu aaminsan yahay habka loo xasuusan karo qofka dhintay ay in ay tahay iyadoo dambaskiisa laga sameeyo weelasha guryaha lagu haysto. Aadamaha waxa uu xoolaha kaga duwan yahay caqliga, laakiin waxa uu u baahan yahay iimaan iyo rumaynta Allaah si uu u kala saaro wanaagga iyo xumaanta.